waxaa ku soo bixi doona run ahaantii 100 far oo run ahaantii free ah halkan aad ka heli doontaa. السلام عليكم داوده مقاعيقو waa Cabdisalaam Abuubakar halkana waa kanaalka Islamic Technology waxaan insha Allah taala halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaal kamida muuqaaladii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay mobile graphic design ama mobile-ka sida loogu sameeyo graphic design-ka inagoo xoog saarinay application-ka loo yaqaan Pixel Lab insha Allah taala muuqaalkan aynu sii wadan doonaa marka ugu horeysa waxaan isku dayayaa inaan soo furo hadii Ilaahay dhaahdo application-ka Pixel Lab kadib markaan application-ka Pixel Lab aan soo furno waxa runaantii maanta insha Allah taala aan kaga hadli doonaa qaabka aan u qurxiyay runaantii farta waxyaabaha aan soo galiyay oo dhan dhamaantood mid kastaba khiyaamooyinka iyo tricks-ka aan isticmaalay ayaan insha Allah taala idinla wadaagi doonaa bacda ma ay su'aalo badan ka yimaadeen marka waxaan tagi doonaa halka ay ku qoran tahay projects ayaan ku dhufan doonaa insha Allah taala si aan dib ugu noqdo waxyaabaha aan hore ugu soo sameeyay hadii aynu xoogaa idin xusuusiyo waxyaabaha aan hore ugu soo sameeynay waxyaabo badan oo aan runaantii hore ugu soo sameeynay ayaa jira sida invitation kan oo kale hore aynu xilli hore u soo sameeynay isagoo invitation kan runaantii ahaa invitation loogu tala galay xilliyada qalinjabinta iyo waxbarashada xafladaha arooskana waxaanu u sameeynay invitation gaar ah ama martiqaadka sida loo sameeyo oo ah casharkii ugu dambeeyay ka soo hadalnay runaantii dad badan waxa isku qaldeen oo ay soo weydiinayaan soo tii aad hore u sameysay runaantii waxyaabaha meher wacan oo kale oo runaantii kan oo kale ay ku qaldiyeen kani waa posterkii runaantii ama waxa weeyaan waa iclaamkii dadka lagu ogeysiinay runaantii isla markaasna loogu sii dabaaldegay farxadda soo socota taasina insha Allah taala aad fahanteen baan insha Allah taala rajeynaya marka waxaanu ku noqon doonaa runaantii project aynu shalay toos soo shaqeynay oo aynu ku qornay runaantii aan invitation-ka runaantii aynu ku sameeynay dad badan runaantii waxyaabo badan oo ay runaantii aad u yaabeen ayaa jiray runaantii fartan iyo fartan labada fartan runaantii waxyaabo in meelaha aynu ku sameeynay runaantii waxa aan soo dhigay bartaan ku leenahay Telegram-ka ayaan si gaar ah u soo dhigay sidoo kale material-kan dhamaantii waxaan soo dhignay bartaan ku leenahay Telegram-ka sida awgeed marka insha Allah taala waxaan ka hadli doonaa fartani waa fartiisa original-ka ee ku jirta haddii salaam fartan iska delete garayo waliba logba igaga xiran aan iska delete garayo intiina runaantii nala socotay way fahmaysaa logga waa kan aan iska delete gareeyay gabigiisaba hadda waan delete gareeyay waan ku soo darayaa hadda halka calaamadda wadartan tagaya kadibna tagas baan ku dhufanaya tagaskan isoo baxay baan laba goorta u gujinaya kadibna halkan ayaan ku qoraya okay kadib markaan ku qoray meeshii way ka weyntahay sida ku muuqata kadib halka eeda ayaan ku dhufanaya kadibna halka size-ka ayaan ku dhufanaya size-ka ayaan la xad yareynaya waan yareynaya size-ka kadibna saasan u weyn u kala jiidaya bal waxaan eegay inay wali hadda meesha leeg tahay wali hadda meesha ma leega marka wax sameeynaa insha Allah marka wax sameeynaa hadii Ilaahay raado farta wali hadda waan yareeynaa xogaaban si yareeynaa insha Allah xogaaban farka farta saaso kale aynu yareyno marka wax sameeynaa hadii Ilaahay raado farta color baynu gelinaa tusaale far blue ga aynu gelinaa kadibna xaqan aynu socon doonaa insha Allah kadibna halkan farta blue ga baan tusaalahan ka dhigay kadibna sidaas ban fartii qaabkaas oo kale markay tahay kadibna waxaan tagayaa halkan ayaan u socday runaantii halkan kadibna halkan runaantii ayaan ku dhufanaya ama afwan halkaas baan ku dhufanaya kadib marka halka ku dhufto kadibna hadii aan qaybtan tago waxay iga dhigaysaa mid amal saas oo kala farta bay ka dhigaysaa qaybta ka siman halkana saas oo kala u kala dhaadheer xagga hore marka qaybta runaanti bidixda ayay ka sameeyay sida ku muuqata adaa tasti gareyn doona insha Allah kadibna taas santarka ayaan tagayaa santarka ayaa taas santarka ayaan ku dhufanaya insha Allah taas santarku sida ay ka dhigtay wad arkaysaa kadibna halkan ayaan runaanti hadad ku dhufato waxayna ka dhigaysaa mid dhankaasa laakiin santarka ayaan ku deysanayaa sida awgeed hadana waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay kadibna hoos ayaan u soconayaa kadibna ka ay ku qoran tahay blogger scan ayaan ku dhufanayaa waa farta runaantii inta badan aad kaan u jecelahay aadna runaantii aan u isticmaalo runaantii waad arkaysaa inay aad u sii yaraatay waayo faraha ayaa kala duwan sida awgeed size-ka ayaan yar kordhinayaa saasoo kala size-ka waxa uu yar kordhinayaa waxyaabaha kale runaantii aan sameyn karno runaantii oo anigu aan ku sameeyo wax kamida waxa kamida runaantii farta ayaan qaybna kala gaar ka dhigaa qaybna kala gaar tusaale ahaan halka imka ay arooska ku qoran tahay oo kala fal kala gaar ka dhigaya kadibna halka kala ay ku qoran tahay tagaya kadibna hoos baan u riixaya ilaa aan gaaro meesha ay farta qoraalka aan soo qoray oo dhan meesha uu ku qoran yahay ilaa aan gaaro kadibna halkan baa jiidaya meelaha halkan madow baan qabanaya markaysa halka blue ka baan ka wadaa ayaan qabanaya kadibna saasan u riixaya kadibna qaybtaas oo kaliya imay hay'ad garaysa waxa ay dooran qaybta ay ku qoran tahay arooska oo kaliya kadibna halkan ayaan u socon doonaa fartaas oo kaliya blue baan madow baan ka dhigi karaa casaan baan ka dhigi karaa noocaan doono colorkan doonaan ka dhigi karaa halkan si isku bedbedelaysa waad arkaysaa okay marka taasna inaad fahanteen insha Allah ta'ala waan rajeenayaa sidoo kale meeshan ay ku qoran tahay bold halkan ay b ku qoran tahay runanti style ay ku qoran tahay dad ku dhufato and halkan runanti ugu horeysa dad ku rooto waa bold marka ka dhigayso marka rabto inaad farta wax uga cayiliso haddii aad halkan ku dhufatana runanti wixii aad ku sameysay baad ka qaadaysaa haddii aad laakiin halkan ku dhufato waxa ka dhigaysaa runanti italic ama mid jiifta inta badanna saas ayaa loo nashqadayaa meelahan meherka wacan oo kale marka la sameeyo halka ku xigtaana waxa weeyaan markaad farta ka dhigayso maxay underline ama line hosta aad ka gelinayso laakiin hadda looma baahna sideeda hore ku qurux badan tahay taana insha Allah ta'ala inaad fahantay ayaa rajeynaya ee beedamkiisa okay haddii aan ka baxo canvas ka si aan farta si gaar ah in ugu sii sharaxno aan iska tagno raanti meel kale okay canvas ka cusub aan soo furo kadibna walibana tagas kan iyo yellow and bold ka dhigo xogaa yar naaxiyo halkan si weyn u baranay sida loo naaxiyo okay xogaa mid aylan ba ka dhiganayso ma okay kadibna halkan ay t ku qoran tahay hadaan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay t ama background ay ku qoran tahay hadaad ku dhufato halkan hadaad soo furto kadibna background bay yeelanaysaa farto background colorka doonta ka dhigi kartaa taayna fahanteen ba insha Allah ta'ala rajeynaya halkan waa markaad qaybta bidixda ay u riixayso tan waa tan midii tamanka riixayso qaybahan oo dhan left way ku wada qoran tahay mid walba magaceey tan up mise down tan oo kale marka radius ka dhigayso saas oo kale soo dhuubayso waliba sidii hore ku wada celiya mid kastaba okay saas ku qurux badan tahay new text okay انت بدو لي بطانه وخلو حالاستعمالها مركان نسمين ايو سبسكرايب او كلا مركان ماشي كوكوريو ينساسم ايو ان شاء الله امك وكا وان عركتين رنانتي وحياة بدون سبسكرايب ايو كورانتو ميلاها سواكو عركتان ساسو كلا رنانتي انت بدون انو سمية ند فهنتين ان شاء الله تعالى ورجينيا اوكي نسيدو كلا هادي وليبا هالكان ان كان نغضو باقرون كان اسكاقا مسوحو ان كان نغضو سيدو كلا هالكان نداو سعودة 3D باكا ديك هرتا 3D ba ka dhigi kartaa dhabadka waad yareyn kartaa waliba halka hoos aanu sii socdo halka hoos aad wareejin kartaa waad qaloocin kartaa imika 3D weeyaan waad arkaysaa kadibna waxa sameyn kartaa hadii ilaahay raahdo waad yareyn kartaa 3D-ga waxa ka dhigtaa mid saaw dheerna waad ka dhigi kartaa okay taana insha Allah ta'ala inaad fahantay insha Allah ta'ala waan rajeenayaa farta inaanay su'aalo badan kulli toole ku harsaneen baan insha Allah ta'ala rajeenayaa ee beedamkii yani waxya qaab badan baa loo sameeyaa sidoo kale qaabka loogu sameeyo runantii keeraf ama loo soo qallociyo hore inuu soo aragnay oo runantii 10 bayna ka soo sameeynayba markii inuu looga Islamic technology sameeynay oo kale 10da intii aan soo daawan insha Allah ta'ala 10da hore inaad soo daawatan insha Allah ta'ala waan idin ku dhiirigelinayaa insha Allah ta'ala sidoo kale imika farta halkan AB da tan tago faraha ku kala qorqoran hadii aan tago fartan oo kala imika way weynaanaysa marka waxa laga yaabaa far inay meesha ku qaadi weydo marka farta ay iska bedeli doonto hadii runanti yar yaraan weydo ama ku qurux badnaan weydo marka inta badan kolba qaabka farta isticmaalayso ay runanti mar walba ku xidhan tahay taana insha Allah ta'ala inaad fahanteen waan rajeenayaa ee beedamkii okay sidoo kale waxyaabaha kale runanti waxa jira runanti faro runanti aan la soo dego hadii runanti marmar qaar saas oo kale farto ka noqoto waa taabanaysa kadib marka taabato waxa tagaysa meesha ku qorantay bending meesha bending ay ku qorayd waa toatan adigoo eeda jooga iyo halka bending tagaysa eeda sida adigoo joogaad marka bending ku dhufato kadibna saas aad u riixaysa ila xarafku uu soo dhameystiro hadana qatalaad riixaysa ila qaybta kale dhameystirto tan insha Allah ta'ala inaad fahanteen ee beedamku waan rajeenayaa ugu dambeey waxaan tusayaa website kale oo runantii faraha arooskida looga soo dego oo free ah insha Allah ta'ala idin tusi doonaa kadib markaad tagto Google ka halka waxaad ku qori doontaa wedding free fonts ayaad ku qori doontaa insha Allah kadibna markaad wedding free fonts aad ku qorto kadibna waxa ku soo bixi doona website kan ugu soo sareeya waxa la yiraahdaa 1001fonts.com ayaa la yiraahdaa website kan kadibna website kan markaad saas oo kale u gujiso waxa ku soo bixi doona runantii 100 far oo runantii free ah halkan aad ka heli doontaa waxaan jeclahay runantii inaad fahanteen insha Allah ta'ala muuqaalka ku xigana waxaan ku hadli doonaa qaabka effectiyada loo sameeyo isla markaasna kalaraanta la isku dhex geliyo tan inta ku kulmi doonaa 10 kan oo kala lamid ah waa baahida Islamic technology. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.